شخيان نظام كسته كشخيان سيدا إيكا أنا نوصد درسي رفيان أنا رفيان أو درسي واترمو توينا أو لغو ريجي تلياها نبط سوغيدا يسردون كقران كسو مالياد ديك مدامركا جنرال محمد شيخ حسن وحانا موتوين كان يهين كوا سوماليدو او يقانان لبلوغاد لي اما فاكوانتا سي لوغا جبابو ديباتوين كماراركا قاركادعا ديگانا دا هوستا قدق مدى مركا اي قبل كشبالو دو خوسي وحانا وشيغين موتوين كان يقابوين كي قادن دونان هولغالا دا عيدا مدى دولة دا فدرال كاه اي سوماليا اي كاسا مينا يان قيابو فراب بدن او كاترسان قبل كا قارهانا تولوين كفوكفوك اي هوستا قدق مدى مركا اي حارونتا قبل كشبالو دو خوسي annagoon saas awgeed waxaan go'aan ku gaarnaysaa isticmaalno isticmaalno shaqooyinkooda gaarka ay iyaga rabaan in lagu qabtan oo qabana shabaabka inta laga dira mootadan waa shaqeysaa ninka amirka uu soo shaqeynay xogiis rasmi ahna ida keenis haddana ida lagu soo dilaa mootooyinkan oo gaaraya ilaa iyo dhowr xabo ayaa lagu wareejiyay taliyaha waxaana uu sheegay inay qayb weyn ka qaadan doonaan sugidda amniga deegaanada ku teedsan degmada marka iyo tuulooyinka fogfog oo ciidamadu mararka qaar kood ay u aadaan howlgallo kala duwan taliye maxamed sheekh xasan ayaa sheegay in falalka amni darro ee mararka qaar kood ka dhaca deegaanada dowlad goboleedyada dalka ay qayb ka yihiin mootooyinkan si iyagana ay uga qayb qaataan howlgallada qorsheysan ay isticmaali doonaan iyadoona uu sheegay in darawalka iyo labada askari ee ku waliya ay u tababaran yihiin isdifaacidda marka ay la kulmaan khataraha mararka qaar soo wajaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed mootooyinkan waxaa lagu shaqeeyaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeed labadaba waxay fududeeyaan sidaad ogtihiinbo mashiimada la fuliyo qarkood waxaad ogtahay hadda nimanka shabaabka aan meel kasto ay joogan mootooyinkan ay ku shaqeystaan kuwa madax jamiska kuwa kale annagana mootooyinkan kuwa ka badan waxaan u isticmaalnaa sida shabaabka meel kasto ay joogaan ilaa iyo kuunyabaro mootooyinkan jiro waana shaqeeyaan nidaam kasta ka shaqeeyaan sida iika anagu soo dirsay rufyan anagu rufyan u dirsanay marka mootooyinkan waxaa lagu talgalay in macnaha wax lagu yeelo jagbondiyada ay iyaga joogan ninkii macnaha wax lagu sheego masmiino iyo qarax iyo bambooyin iyo waxaas wada lagu sheego meel alamay lagu sheego in lagu daba tago marka masha Allah ciidanka oo diyaarsan yihiin qufan darawal ah malaha mu'askar waxay kasoo baxeen oo darawalnimo ah tabar darawalnimo ay kasoo baxeen mishimada ay fuliyaan shabaabka mid lamid ay fuliyaan wabillahi tawfiq wax walaal kama qabno mootooyinka u jeedin een ka fojignaada dad xamar joogtiin gobol kasto joogtiin hadii aad gada joogtiin shabeelada dhaxda joogtiin shabeelada hoos hadii aad joogtiin baay bakol meel kasto aad joogtiin waxa ogaanaysin mootooyinka laba lugaad leeda socdo Umar Guxur Bayinta City.